waxaa magaalada muqdisho laga soo dejiyay deeq ka timid dowladda imaaraadka carabta iyadoo kaashanayso hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO deeqdan ayaa cadadeedu waxa ay gaaraysaa 72 mitrig ton oo agab caafimaada kuwaas oo loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka COVID-19 oo soomaaliya ay sii kordhayaan kiisaska laga helayo diyaaradan ka timid imaaraadka ayaa waxa ay waday 7 ton oo gargaar oo ay soomaaliya ugu talagashay dowladda imaaraadka iyo qalab caafimaad oo ay WHO ugu talagashay inay kaga qayb qaadato yareynta cudurka caabuqa ah ee COVID-19 agabkan ayaana si rasmi ah loogu wareejiyay wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya iyo guddiga u xilsaaran ka hortagga cudurka koronaha soomaaliya wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo agabka caafimaadka ee maanta la soo gaarsiiyey maanta waxaana soo qaaray deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda imaaraadka carabta waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka imaaraadka uu madax ka yahay sheekh khaliifa bin zayed alaabta aynu soo gaarsiiyeen waa 23 ton ah oo loogu talagalay in lagu تعالوا عذرك كورونا فيروسك وانا هم هاد علينا ان شاء الله تعالى وحوينا يوتر اساس صوت باهي بدن ايا جيرو ماشان كلي ما تا غوبلد كلي ان ان كوديلنا ودا غارسين ان شاء الله تعالى ولا علاب تويل مفين باكين كدنا سلا شجرينو واي كوليلك علاب مهم انا عصني ان سو غارسين waa ka shaqeynayna kaas insha Allah wasku iman doona gudiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona insha Allah deeqdan iyo agabkan caafimaad ee la soo gaarsiiyay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la rajaynayaa inay wax badan looga qaban doono dadku u soo ritay cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in xilli walba ay diyaar u tahay inay garab istaagto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed Safiya Ismaan Abdulla Shabelle TV